وحمانت جرون كدال استاد يمي مقالدة عرقابو لغو سو قبقبيي ترتن كوب كوباد عقتة بيشي براكايسناي دي رابدان كسو بلوده جرون كاسي كاسو اي كاقيب جليين مدد يوسع دي بادي بكوحا عيارا اي كالدوان اي دقمد عرقابو وحنا قبقبدي ترتن عيارات كاسي ويسوكو سو هرين لبدا كوحو دي كلا كالرسوم يا سامسوم جروب اي قوشو كوب كاسي كور راعدي كوحدة كالرسوم munaasibadii kooxda ku guuleysatay koobkaasi lagu gudoonsiinayna waxa goob joogayaalka ahaa barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceyri Gabo isduwa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka taliya qaybta booliska iyo xubno kale oo ka tirsan bahda ciyaaraha iyo waliba dadweyne kale oo tira badan ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye koob ciyaareedkaasi Ahmed Umar Talax iyo isduwa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed koobka wuxuu soo socday bishii barakaysnayd waana ciyaartii kama dabaysteed maanta labada kooxood dhex maraysay waxaan ku guuleystay kalar sunbe ku mar labaad hanbaliyaan u dilaya waxaan kala hanbaliyo u diraya kooxdii labaad ee kaalinta labaad soo gashay ciyaaradu ayaa aad u qurux badan iyana soo bandhigtay taas waxaan u taaganahay koobkii rabaan bisha barakeysna soo socday muddo dheer oo inaga qabshiiska daastimeed ayaan maanta soo gubagabeenina waxa ku guuleystay naadi kalar sun waxay ka guuleysatay naadi leela Samsung group wax badan iyo wax kasta oo soo dhacay waxaan ugu dhamaaday si nabadgelyo ah qurux badan oo wanaagsan oo qiimo iyo qaayo leh waxaan mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka maayarka degmada taliyaha qaybta oo markasta iyo mar walba garab taagnaa nalala joogay waxaan yaraa ugu mahadcelinayaa shaqadaasta media naga qaabishay inaan koonka noo hirgado kan waxa ka dhacday ciyaar qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan laba tiim oo adag isku kulmeen guusha waxay ku raacday tiimka ka haddaan nahay shirkadda asli maydi cidda koobka qaada awalba waxaan u ballan qaadnay inaan ku casumeyno Hargeysa tiimka badiya xafladdiina weynaa habeen dambe koobkii bisha barakeysan ee rabada inoogu shaqay gegida ciyaaraha Dallas Stadium oo maanta gabagabadii iyo guntii maanta ku ekayd labadii kooxood ee isugu soo baxay way kala calfadeen kooxda Color Sun iyo waxa isugu soo baxay Samsung Group intaa kadib markaan ka yimaado waxaan madashan ugu yeedhiyaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyihii koobka bisha barakeysan ee Ramadaan Ahmed Umar Talax Suufa waxaan aad ugu hambalyeynayaa kooxda guuleysatay Color Sun iyo kooxda kaleba ya Samsung Group labadaba waxaan leeyahay hambal iyo labadiinaba waad guuleysateen koob qurux badan ciyaar qurux badan ayaad soo bandhigteen waxaan kaloo mahadcelinayaa daawadayaasha sharafta leh ee sida nabadgelyada maxaan ku dhahaa spirit kale uga soo qayb galay waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsan tihiin runtii waxa Ilaahay loogu mahadiyaa inuu koobkii si nabadgelyo ah noogu soo dhamaaday iyadoo wax dhibaato ka dhicin waxaan leeyahay guuleysta halkaas aan horoga sii wadno maayirka degmada Ceyri Gabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna u hambalyeeyay kooxda halkaasi guushu ku raacday iyagoona sidoo kale kooxda laga guuleystay ku ammaanay ciyaar wanaaga ay sameeyeen halka kalasa ka ciyaareysay aad iyo aad baan idin mahadinaynaa aad baan u mahadsantihiin nabadgelyada iyo ciyaar wanaagga iyo laba jiimo adag inaad tiin baan qaraynaa waana rajaynaynaa inaad guul keeni doontaan gobolka Sanaag insha Allah taala aad iyo aad rasuul oo ku guuleysatay koobkii raadada waxaan leenahay hambalyo waxaan waa ciyaar waa barmadow iyo barcad ma aha mar walba aad doonto inaad guuleysato waad guuleysan kartaa waa laga guursan karaa waxaan san laakiin naga reeban xanaaqaya cadadan waxaan idinku hambalyeynaa ciyaarta muujiseen wanaageeda degenaansheeda arrintuna waxay ku fiican tahay waa intaasaynu kula sii dhawaynayno gobolladii la tagno waynu guuleysanayna insha allah se laakiin aan ilaalino akhlaaqdeenna iyo asluubteenna gabagabadiina waxaa kooxda Color Sun halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay ku guuleysteen ee tartankiisu soo bilowday bilowgii bishii barakeysnayd Ramadaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyri Gabo.